gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee midnimada beelaha iyo nabadoon maxamed xasan xaad oo wareysi gaar la siiyey tv-ga caalamiga star ayaa sheegay inay qabanqaabada banaanbaxa musharaxiinta uu dhacay islamarkaana iyagu ay qayb ka yihiin shiray isugu yimaada madaxda dalka ayay ku taageereen go-aanadii ka soo baxay shirkii ay wada yeesheen ra-iisul wasaare rable iyo madaxda midowda musharaxiinta. Dhanka kale waxa uu ka hadlay shirkii uu ku baaqay madaxweyne farmaajo oo uu sheegay inuu yahay shir aan loo baahnayn. Gudoomiye xaad ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka lagu qabanayo taalada daljirka daasoon. ugu dambeyn nabadoon xaad ayaa xusay in banaanbaxayaasha midka midka ka xiga lagu qaban doono uuna socon doono tan iyo inta isbeddel madaxweyne laga helayo. Saddex qodob uu ku saabsanay. Qodobka koowaad waxa uu ahay taageero aan taageerayno shirki u qabsoomay ra-iisul wasaaraha iyo midowga murashaxiinta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Way wax ka soo diyaariyeen dowlad goboleedyada galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Baraandir. Shirkaas runtii waxaan leenahay waa shir aan taageersanahay, waa shir aan aad u barakeynayno, wuxuuna ka mid yahay sidaan anagu aragno horumarka laga gaaray xilliyadan hadda dhow isfahamka siyaasadeed ama doorashada oo muddo badan lagu muransanaay. Wuxuu u egyahay wax oo maaragtay daawo loogu heli karo, horumar ka samay kara. Marka shirkaas ka oday ahaan waa taageernay, golaheennu waa taageereen, bulshada Soomaaliyeedna meel joogta waxaan ugu baaqayna inay sidoo kalena ay u taageerto. Waxaa kaloon iyadana ku dhiirigelinaynaa xubnaha shirkaas hadda u fadhiya ama gruubyada ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaruhu oo hormuudka ka yahay iyo midowga murashaxiinta iyo dowlad goboleedyadaba in loo dhabar adeego arrimahaas oo kaleeto si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho xal masiirkeeda lagu baadi doono. Marka waxaa kale oo iyadana baaq u jeedinaynaa dowlad goboleedyada kale oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba inay sidoo kale taageeraan barnaamijkaas. Runtii wuxuu nool ogyahay annaga aragtideenna mid Soomaaliya lagu gaarsii karo xal doorashada hadda mar badan ka taagan yahay iyo geedi socodkeeda mid gogol xaar u noqon kara in maaragta Soomaaliya isugu timaad oo xilliga doorashada loogu gudbo muranka iyo isfahamweyga siyaasadeed. Saas waa annaga noola muuqdaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel joogan buu inay taageeraan, sidoo kale beesha caalamka iyagana waxaan leenahay saaxiibada caalamka waa inay taageeraan shirkaas la geliyo. Muxuu ahaa fikir wanaagsan si Soomaaliya oo hadda muran badan ka jiro doorashadii ay ugu gudubto, muxuu ahaa u hesho doorasho hufan oo xal iyo xalaal ah oo runtii dadku ay ka faa'iideysan karaan oo dowladdan hadda xilligeedii dhamaaday beddesho loogu helo. Marka taasaan iyadana leenahay oo aan ka gaabinayn. Qodobka labaad waxa weeye waxaan maqalnay oo baraha ku aragnay inuu madaxweynuhu shir kale kor saaray, walow aan maqalnay inuu shirkaas uusan qabsoomin. Haddana fikirkaas wuxuu nool ogaa fikir aan wax dhisayn oo wax dumina. Marka madaxweynaha isagana waxaan ugu aqli celiyay inaan ugu baaqayna ra-iisul wasaarihiisa shirka oo wado inuu ku taageero uusan dhabar wareemin. Isagana saasaan leenahay, haddii uu dabcan xal ka rabo meesha dadku waxay u ekaysiyaan inuusan dowladnimada iyo doorashada iyo waxaas uu ka soo horjeedo. Laakiin hadda waxaan leenahay shirkaas oo ra-iisul wasaarihiisu wado ha taageero asaga iyo intii wax la qabtaaba. Isagana saasaan leenahay. Waxaa kaleetoon iyadana wax kaleena mudaaharaadka loo ballansan yahay sabtida soo socota oo biri maana saadnima ku aadan. Iyadana ummadda Soomaaliyeed waa mudaaharaadku waxa weeye xuquuq aasaasiyo ay leeyihiin, waxay ku caddaynayaan fikirkooda iyo aragtidooda waxyaabahan oo kale. Markii cakiraadan oo kale ay timaado, shacabku waxaa loo baahan inay dowr muhiima ku yeeshaan oo ay caddeeyaan fikirkooda. Waddankan waxaa looga bixi karaa dhibaatada waa dowladnimo. Dowladnimadana waxay gashaa muran, murankan lama wada qabay hal meel ka jira, filla Soomaaliya ka jira. Marka waxaan rabnaa inay caddeeyaan dadku fikirka ay ka qabaan doorashada la isku haysto oo madaxweynuhu diidan yahay inay maaragtay doorasho xalaal la qabto.
taasan ayada shacabka Soomaali waxaan leenahay si hufan oo buuxda waan uga soo qayb galay mudaharaadka ee dadkuna ay cabiraan fikirkooda xuquuq aasaasi ah ayagu ay leeyahay weeye waa xuquuq ahdiga qaramaadka ku cad marka qof looga heebisanahay ma jirto sida hadda aan la soconana waa lagu heshiiyay waxa hadda dhibaato ah kama taagna dawladduna waa aqbashay amaanka isuga marka dadku inay fikirkooda cabiraan oo umad xadaariyina noqdaan oo ilbax ah oo dawladnimadu waxa ay u daneeyay ayaga yihiin waa inay ogaadaan kana soo qabgala mudaharaadka anaguna waxaan ballan qaadeynaa inaan dadka mudaharaadkaas tagaaho fikirkooda meesha ka cadayn inaan kamid noon u horeyno anaga odayaashii hadii la idmo marka intaas aan rabaa inaan ku soo koobo dhammaan umada Soomaaliye meel joogta waxaan ugu baaqayna waxa kaliya laga faa'iideysan karo waa dawladnimo qabiilnimo dadka ma deeqdo oo horumar lagu ma gaari karo xisbi iyo koox lagu ma gaari karo luguma gaari karo wax la yiraahdo hadaa la kood mahayo beeleysi iyo wax noocaas u eg marya Soomaalinimo wax lagu gaari kara midnimo iyo qaranimo aan isugu baaqayna anagu taasan hormud ka noqonayna hadii aan la idmo amrigaana inta ka dambeysa inta ka hartay billahi tawfiq marka maadaama aad ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa kale ay hadlayaan ama ay shirarka soo qabgalayaan maxaad u malaynaysaa inuu la aamusan yahay tooyada iyo farmaajo xoog aamusan yahay wallaahi farmaajo anagu hadda ayaantan ku arki mayn ee fikir wax dhisi kara laakiin haddana waxaan anagu hadda ugu baaqaynaa inuu shirkaas carqaladeyn waa shir wax lagu qaban karo oo isku waafaqsan yihiin xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu daadihinayo iyo murashixiinta iyo dowlad goboleedyada beesha caalamka inay taageersan yihiin saasan ayadan xogta ku haynaa marka shirkaas wuxuu uga shir mira dhala aqlabiyadda dadka maaragtay muxuu ahay arrinta hadda Soomaaliya ay gacantooda ku jirtana waa iskaga waa asaga aragti marka asagu inuu intaas ka mid noqdo asagana ugu baaqayna marka hadii uu dhaca barnaamijkan oo banaanbaxan hadii la yiraahdo oo si wanaagsan u dhaco ma laga yaabaa gobollada inay u gudbisaan sida maamulada Galmudug, Dir Shabeelle iyo Baye Bakool iyo labada maamul oo kale saxiix saxiix ha mudaharaadkaas waxaan rajaynaynaa ilaa meeshi laga rabo ay wax gaaraan inuusan joogsan rajaynaynaa gobolada loo gudmaha degmooyinka loo gudbaha inta Soomaaliya ay joogto dhan waa laga dhaxay dibadan aan amarnay inuu ka dhaco oo ayadan aan ka rabnay inuu ka dhaco dowladaha dadka Soomaaliyeed oo adigu ku firsan iyo mudaharaadan meel ay joogaanba oo ay fikirkooda ku shubaan halkaas si dowlad loo helo looga baxo akiraada iyo maaragtay muxuu ashaysiga oo mas'uulka ka yahay madaxweynuhu xilkiisu dhamaaday hadir marka saasan rajaynayna insha Allah marka ma laga yaabo sidoo kale barnaamijkaaga dib u dhaca dadka daasoon oo nabad ku dhaco in barnaamijyasha qaarkood ay halka iska degaan muddo sida dibadaha kale suurtagal hadii ay baahidu sii jirto waa iman kartaa ilaa laga bogsoonayo dhibta hadda muuqata oo ah dowlad la'aanta iyo doorashadii sidii loo rabo u soconin inta arintu ay ka xalisme mudaharaadku waa soconaa in meesha loo fadhiyana waa macquul waa suurtagal Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho.